maanta waxa noo suurta gashay in aanu booqano bushaare cali maxamed bushaare baandhe oo aanu ku booqano saldhigga dhexe ee magaalada hargeysa bushaare waxa laga soo qabtay wajaale sida ay wararku sheegayaan laakiin hadda waxay ku xidhan tahay saldhigga xagga wajaale ayay ka tirsanaysaa bushaare in ay juga gaadhsiiyeen cagta iyo wejiga wax kaloo dhibaato ay qabtaa ma jirto saldhigguna si wanaagsan buu ula dhaqmay codsiyadeedii dambe ay codsatayna waa loo hirgeliyey waxa ayaan dara ah oon dhaleecaynayaa qof kasta oo reer somalilan ku nool dembi wuu geli karaa laakiin qabashada diririgta ahi waa in qofka haddaan dembi lagu haynin waaran loo soo gooyaa maxkamadda looga yeedha sida sharcigu sheegayo hase yeeshee inantaa waxa lagula kacay si adag ayaa lagula dhaqmay markii lasoo qabanayay sida noo sheegtay dowladdan maanta xukuumadda ahee haysata dalka waa halkii u dambeysay hablihiibaa lagala baxayaa guryahoodii hablihiibaa horena waxaan u sheegay waa dhaqankiiyo hablaha layskama farageliyo mujtamaca reer somalilan wuxuu countability u yahay dhexdoodu countabilitys u yahay waynu aragnaa laascaanood waynu aragnaa dilka ninku maanta ugu jira tallaagada muddo dhowr iyo toban cisho ah waynu aragnaa waxa ka soo cusboonaaday beelihii walaala ahaa iswada degay meeshan waxay maraysaa maafishkaba keen ee ilaahow inaga badbaadi xukuumaddan maanta dalka haysata ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed waaw asbuulkiisu fiican saaxiib adkeeshaysa maa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa